هلا سوم هنا نبات قليسو هلا سوم هنا نبات قليسو هلا سوم هنا نبات قليسو بسم الله الرحمن الرحيم مركو راكو وحنا كسلام يا دمان شغالها دسمها اي جمهوريه سومالان وحنا سلام يا كلا حكومتا وحنا سلام يا اوغو هريه مدحوينها جمهوريه سومالان مصبيح عبدي وحان سلامي ان لبضا قولي حسبيات قرنكا ان لمان لن يرتا وحكرت كعقاشا لمان وسلامي سلامك بعدي ماتا اوي تاريخ تهي سقالكي بشي كواد لبضا كوني لاتكا وحان هكام باق نير يميد قام بك وسو تشيدين ان لمان هذا لان هذا الكيغا سعيد قصيو اي كوغو الرسو حكومة مدحوينات تبريد سبال مدر مصبيح عبدي وسارتا شغالها هي شغالها ان xisbiyada qaranka dhamaan cidii qusaysay halkaygaas waxaan baaqaygu u yahay maanta aan ku hadlinaa anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha dhismaha gobolka Boorjeex shaqaalaha ujeedadeedu waxa weeye siiba degmada Gacalibaax ujeedadu waxa weeye Telesom oo xaydaabki ay lahayd soo dhaaftay oo soo gashay xaydaabki shaqada dhismaha markay soo dhameysay waxay alaheedi kala dhan ee ka mid ahaa ee uu ka mid yahay sarifleyaasha tagaasiilayda وميريا ميلو مركي قعدت كنيسي بكل واحد يوصل لك تشغاله دسمها مركا حتى من هاي شغالها دسمها قبل كبرت شيء أنا واحد ليه ما قعدت كبرت قاعد اللي بح وحاولين هاي عدة قصة ساحة نجا قبته تلسهم تلسهم واحد وطا شغالها تشنبيا واحد قاعد هنا يتهاض تاب الله بقى سيادة شو استاد تاب استاد سيادة شو نشار مركا واحد كل عصرية عدة هذا الكيجاس وقارو حكومة كبيرة إنه نجا قبته arka waan ka soo horjeednaa adeega ay sameysay xogsaday ay shaqaalaha ku dhabarjabinayso waxyaalihii ka hor markii dhameysay ay ku soo dhigtay shaqaalaha dhismaha taas aan ku caawinaa waan salaamay dhamaan cid codkayga yar gaba maqleysa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga oo magacaygu yahay maxamed caydiid cilmi kana socda gobolka Boorjeex gaar ahaan degmada maxamuud haybe waxaan maanta baaq dheer aan u diraynaa shirkadda Telesom oo weerar cadaalad ku soo qaaday shaqadeedii dhismaha aan shaqaalaha imi halkan jooga waa shaqaalaha dhismaha waxay u badan yihiin shaqaalihii xirfadda dhismaha ee farsamo yaqaanida ahayd ayay u badan yihiin maaha ayay yihiin jaajuurka imi ka ag fadhiyaan iyo Niger iyo Belmal bay ka shaqeeyaan shirkadda Telesom waxay sameysay in ay weerar ku soo qaado shaqadii dadka muwaadiniinta ahaa ee farsamo yaqaanka ay dhistireen barnaamij waxa anaga nakiciyay oo imika aanu ka hadlaynaa barnaamij 4 bisha ay duubtay Telesom barnaamijka waxay ku sheegtay dadkii dhismaha ka shaqeyn jiray ee dhismaha Soomaaliland ee waddanka ka shaqeyn jiray inay yihiin dad reer miyiga waxa hadaba la yaab leh Soomaalidu say u dhantay deer reer miyiga weyn ka soo wada jeedna laakiin goor toorta reer miyigu ay noqday baan ayaan la yaabanahay mid kale aan shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya wadanka caasimada Soomaaliland waxay la tartamaysaa caasimadaha Afrika quruxda imika dadka aflagaadada ku sameysay sida ula hadashay waxa weyn dadka Soomaaliland caasimada Soomaaliland quruxda la dhisay weeyaan xirfada u leh taasina waa nusqaan aan hadee xugmayo bulshada 70% waxa ka shaqeeya bulshada reer Soomaaliland dhismaha ka shaqeeya guri Soomaaliland ku yaalo qof wax dhisaaru ka soo toosini ma jiro bulshada inta leeg Telesom waxay aflagaadada inta leeg iyo shaqadaas ay weerar ku soo qaaday anaga waxay nagu sameysay attack ayna attacktay hadaan nahay bahda dhismaha inta imi halkan joogta dadkii mas'uuliyiinta ay u badan yihiin 4 maalmood inta script-ka soo baxay shaqaalaha imi ka dhismuhu ugu guuxayay mudaharaad inay qaadaan bay ku guuxayay laakiin waan ka joojinay mudaharaadka waxaan la islaaf garanay inaan baaqayaga u gudbino dawladda Telesomna aanu digdil som shirkadda la yiraahdo digniisino dawladda waxaan ku codsanaynaa inay horta naga qabato in had gudubka inagu sameeyo Telesom waxaanu Telesom baaqaan u jeedinaynaa waxa weeyaan de isgaarsiin baad ahay wadanka adiga shirkadii ugu sareysay wadanka ugu sareeyay baad tahay aan waxaanu ka eegaynaa inaad bulshada u sameeyso horumar waxaan dalka wali inaad keento waxaan ognahay oo imika talaabada ugu horeeya inagu qaaday waxa weeyaan aan ismihii shubabkii la dhis laga shubi jiray ee caasimadda Soomaaliland ama Soomaaliland oo guud ahaanba waxay keentay qalab ay ku shubaysaa iyadu
أفرتن كينن أما كنتن كينن شوبي تري شوبك هل شخصية ترى صملة ده بقى مكشوبة واحد كان تهامه أنت شوبك كوساد يا رصطاء يقول يا كوشوبة سايده كنتن كينن ما أنت تيك شقين تري ما أنت تيك كنت ما أنت تيك كنتن قري أما اللي إحنا قري بالغش عاصمة السودان لان اللي إحنا كي قري هل قف بقى مكشوبة ترى صملة وده برشاد يك شقين تري تنو بلا عمل واحد كلا يكون باغضي وترى صم كوب باغضي برمامش كاي كوش هكتي إلى إتمة ترياشي مع الهيصو رئيس رياشي وهي بحث ويدينا واحد كمدة رئيس هل كي تلي صمتات كر كجتر ستة ما أي تماها كجتر واحد تري رئيس رياشي ما نحن هذا ما هل كي بلتر صم كجتر يساي انتات كتما أي رئيس رياشي كفر تبر دورنا إسلامي حنا مرينا يي تمر كحنا ومرينا فرسان كها أي أنه هاي نابتر مركها واحد نقول أنه هاي ترى صم ما لهم بيفرقليش هرمر بن كويجين horumarkii aan wadanka uga eegaynay ha ku dhaqaaqdo shaqaalaha dhismaha iyo xirfadaha kale weerar ku qaadeena ha kaayn ha ka noqoto dawladana waxaanu leenahay deebulshada dawlad baad wadatay madaxweynaha waxaanu ka codsanayna inuu dadka shacabka hoos weego oo dadka shirkadaha haysta ama maal qabeenka shacabka hoos ka hoosay ku soo duulaya oo ka qabto oo mas'uuliyadda dadka ka saaran oo hoos weego aan in yaro kaftaraan ayaa raacinayaayo ah saxaafada إما كصدق هذا مع الموضة كريب كاس السعودي صحافة ده واحد دون إن إنا الله هذا الله صحافة دي واحد نعرفنا إنت هذا بدرين إن حرب هاي تي في قالوا تجنبوا حرارية ترى صام موير الرأى ترى صامي نجد داية مدح وينا هم مركل أفلقات دين يا إسلام تقول كذا فرد ذا أيه أفلقات تسي سعودي يارين أي صحافة سعودية واجي بريبة بكليب لقوا مدح مدح وينا لقوا أفلقات دين يو أي ترى صام سعودية أي سعودية صحافة هذا هو حنقرن الله هيجارت ترى الصوم يوم مدحوينه كل بارويين هذين ترى واحد ولا نهي ورباهين ترى واحد ولا نهي ورباهين ترى واحد ولا نهي مدحوينها في لقاعد دي سووا سود دي سانه واحد أنا وقول ما هنضغى نا تي في جهريال أو نجا بلي باقي يجا أنا قول حمار ما وضنا مظهرة أنا ما وضنا وين تشوشني لكن عبشان وضنا ترى الصوم واحد مر لبعض يمر ستحات بلا نهي شقده يد فرحة كقاط هذي كقاط ويدو ترى نجا نوت هلا برشاف ربنا بانو نهيو ده برشاد الصومال لان كربار بانو هاي تبوح عنو يالنا نجا نوتا لكن ما كدقني مرسلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته باقي بانو درني كسوقي بقلي آديات بانيكم هاد علينا يا أنا جا وما جاي وياي تنير فؤاد مولود يوسف أو كسعودا لحيلا تكتشون تجمد لحيلا تكتشون أو كوه الله يشقى رها شقى رويرها تمرد الصومال لان كارها عاصمة هرجيسا waxaanu ka cabarinaa waa shirkada Telesom la yiraahdo weey shirkada Telesom la yiraahdo aan halkan baaq u marinayna Telesom waxay ku aasaasatay communication waxay ku xigsiisay wax la yiraahdo xawaalad waxay ku xigsiisay layrkii oo imanka maanta shirkada dalka ka shaqeysay isku haystaan waxay ku xigsiisay oo kale wax la yiraahdo weey oo tagaasidii wada ka shaqeysanaysay ay ku kala saartay oo ninka tagsiilaha ah ee awl Hargeysa ka xogsanayay aan la oranayn in gaarigaagu AC miyuu leeyahay gaarigaan AC lahayn ee maxay lahayn maxay lahayn ma shaqeyn karo dhaweeyo ma geli karo bay yiraahdeen ninka taasay ayay markaa ayay bilaabeen waxay ku xogsiyeen oo noogu xogsiyeen wax la yiraahdo Kaabsan Kaabsan waxa weeyaan shirkad bay dalka keena dhismaa guriyihii bay imika bilaabayaan dhismahoodii warshadii qeydisay sibirka iyo bamkii shubayey iyo boodihiina way keeneen annagu wadaanu shaqaalaha jubiliyada Soomaaliland nahay kagamaanaa hor imanin wax kastaabaha ku shaqo waayeen horumarkii dalkay ka shaqeynayaan baanu lahayn waanu la shaqeynay dadkii ugu horreeyay ka dalbaday baanu nahay way soo dhaafeen waxay marayaan wax la yiraahdo xoogsadii xoog sida waxa weeyaan waxa yiraahdeen shaqaale la soo tababaray oo qaab casriyeysan loo soo tababaray oo ka aqoon badan shaqaalaha dalka jooga ayaanu soo tababarnay dadkii hore waxa haymay dad badawa dad bilaa akhlaaqada waxa weeyaan taanu ka cabanaa waa taa weey taanu bilaa akhlaaqad hayaa taanu akhlaaq lahaynba annaga meherada noobay dhiibayna laakiin tan caasimada Hargeysa aan joognaa waxaanu hayna waa la yaqaanaa anagu dad ciidan aanu leenahay dad aan muwaadiniin ahayn oo dalkan u dhalanina ka shaqeyn maayaan Telesom hadii ay shaqo abuur dalka u wado
مدح أسر هي تلصب وعبد الكريم محمد يدوي أقل كيس هرجيسة وقدر وبم كاي مكا وقاعد وين شو كيس صدق متري كنيات بوك هنا وش قيا أنت كحين دابنا يدي حكتي دي سيدنا وكوس بقتيسة مركا فائدة وأنا كنا صو ولا أكا وحكاجات إن وحلا وح فائدة أو أي تلصب صو تشرين شقاله هكا على كاري إما كوي بتن مجالي هرجيسة كفافين marka waxaan xukuumadda jubilada Soomaaliland ee madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay aan uga cabanayna shirkadan Telesom la yiraahdo in dalkan inaan laga qabto waxa weeyaan iyadoo wadanka shaqaha sare ka jirin ayaa faragelin lagu hayaa shaqaalaha shayaal keenay oo keeniyad kamid yahay Bangladesh ee nimo la yiraahdo Yemeniin Hindi waxaas dalka jooga وحاسا تدكي شقالها مواطنين تها لغو قيمة شبينية وحاوين وحانو كعبانا واتا وسارد دي شقادة إيا أهرمها برشادة شقاقلنتي أهرمها برشادة رول كان لها يدنا رول كيدي كما يصوب بحين حدي أنو نهاي شقالها رايد كا وحاوين وحاك رول كيدي كبتي وسارد دي أدو الدكريتة دا كومغا عودة مدح ويني تيري شقالها رايد كا حقوق دود إيا حقو دود إيا عبشاد دود وحي لاتقيا وسارد دا شقق قرينت يا أريما برشدة وسيرة دي واحد نقطة كوشو بشو ومعلومة بني كي شركة فرنا يوم بوي يرانا يا أفرت الدامو ده مجال هرجي ساي سو كير كير ويدي شغالي يشوقي تلات قرية نص من كير ويدي ميسانية بان كلها هاي دولة ده ميسانية ده نو دولة ده كلها هاي لو تلاقي الشغالة هاي تكاين إن حفيسي يو ستيشنريو لو جو سمع يو ما لا يمرتان نقوم نقانو بقى كعبان الناون لا أنا هاي هدار مواطنين تدل كان هاي أنا قوي سقوط شنا شقاله نسكا أو نوع والبالة إيه مشاهدين تدل كانوا سوا هالجميع أنا كيرا أنا شلي سوا تبع أنا نبي جيجا وقبلني مركو ما تنا نقول شيء غير جيم تدل كانوا سوا تعلمي كل سوا كري مرقعة وشاهل هذا روح لوطو قاعد كري ماها أشرب كنا نلقى هون مرينا يو تاسينا وحنو أقبلنا ماها مدحونا وحنو باق غير قدرنا madaxweyne waadigi barnaamijshaaga ay kugu jirtay dadka shaqo abuur baan u sameynayaa shaqo abuur waxa weeyeen wixii dalka joogay maanta shaqo ma hayaan shaqo burburin baa la wadaa ajaanibkii baa naga hormarinaya waxa weeyeen maanta hadii uu nin shaqaalihi meel alla meel aan u tacwoonay meel aan washka toonay cid wax noo qabanaysa toona ma jirto wasaaradii aad noo magacaawdeena wasaarad fadhiida noqotay baga waxaan leenahay wasaaradana mas'uuliyiinteeda la xisaabtan شقالها رايد كنا أود المية هاي إلى هاي مو يعني قد الله قد أن ما تعود يده وحنا قبل نسام مشرتو هدي شرقي وشقين ويو كعن تيادة أيام وكسك علينا شقالها كان بك سأصل الله بلانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو عبد إسماعيل محمود وكسوت شيء ذا بحضش كهلا يا أفكا بحضش شقالها اسمها يقولكم رودشح karahana degmada axmed dagax waxaan ka hadlayaa oo iiris dul taagaya qadiyada ragayga horeeyba uu ka hadlay ee Telesom iyo bahweynta shaqaalaha dhismaha inta aanan tayada gelin waxaan ka warbixinayaa Telesom iyo bulshada ay xad gudubka ku sameysay maaha shaqaalaha dhismaha oo kaliya maaha waxa weeyaan Telesom waxyaabo hore oo ay ka sameysay wadanka dhexdiisa ayay ku guuleysatay oo gaar ahaan shaqaalaha shaqaalaha hoosaadka loo yaqaan waliba quseeya Farsoon waxa isku dayday xir jaajuurada jaajuur bay sameysay iyadoo oo meeshay ka saartay wixii xooga kaga shaqeysan jiray xir jaajuurada waxay ku xigsiisay in kuuligii shubka shubi jiray ee kontokonin kaalinta fooqa ay gali jireen waxay keentay baaneel isagu kaliyi shubaya oo hal shaqsiin u hoggaaminayo labadaba way ku guuleysatay mar saddexaadkii talabaday qaaday waxay ahayd duqaanadii oo ay ka dhigtay dhaweeye First four imma ko ay leedahay waxaan sameeyay farsamayaqaan aan dhaweeya horta farsamayaqaan dhaweeya waxaan ka hadlayaa macnaha waaqiciisa ayaan isdul taagayaa Telesom waxa weeyaan ragga technicalka shaqada dhismaha loo yaqaan ka shaqeeya waxa weeyaan anshaxa labaad ee dalka inay yihiin baan u qabaa meelaha qaarna ay ka galayaan ba first one waayo sababtoo ah quruxda ay Afrika kaga takoorantay Somaliland ragga sameeyay baanay ragga technicalka ahaa ee nooca ahaa inay Telesom ku sheegto waa dad walaaqriq walaaqtuba aanba si badawa horta waa nasiib darro
waxa kale oo jira bulshada Soomaaliland ay warka u sheegaysana wax dhagaha lagu qaadan karo maaha waa la yaqaan macnaha Afrika inay kaga tokorantay farsamadeedu Soomaaliland inay kaga tokorantay waa aragteen macnaha wax qabadka dalka iyo dib u habaynta marka laga hadlayo bulshada koobaad ee Faris 1 isu taagaysa ayaan u dareemayaa shaqaalaha dhismaha waxa weeyaan hadaba waxaan ka hadlayaa waaqacyada faragelinta ee ay sameysay Telesom si degdeg ah horta istaqaalay inay uga qaadato ayaan ku codsanaynaa anagoo aan ku hadlayn awood sheegasho waxaan ku hadlaynaa qodobka teedhin ee shaqaalaha rayidka dadku in wax diid iyo juus yeeshana xaq buu leeyahay qof kasto muwaadini waxa weeyaan mana ogolaanayno qof masayrkiisu u yahay wax Soomaaliland ka dhan ah in la keeno oo technicalka ayaa farsamadeeda ku shaqeynaya marnaba ma ogolaan doono sida rag horeba soo sheegay teeda kale waxa weeyaan wasaaradaha ay qusayso iyo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa waxyaabaha noocaas ah inay wax qabad degdeg ah ka sameeyaan teeda kale kampaniga Telesom waa kampani la mataana kampaniyada dalka jooga qaarkood sida waxa weeyaan DHL oo kale sida dahabshiil oo kale wax qabad ka dhan ah waxa ay imika faraha kula jirtay inay qabtaan bay daahayd dadkii laga yeegay bay ahayd inay warshado sameeyaan iyagu shaqo abuur ay shaqaalaha hoosaadka u sameeyaan iyaguna waxay soo weerareen ilaa rais lay marayaan teeda kale waxa nasiib daraa ninka technicalka ee farsamayaqaanka ee anshaxa labaad ee dalka ah ee la oran karo wax kula mataana imika bulshada Soomaaliland askarta darajada sida systemka loo siiyay unba anshaxa ahaan la oran karaa waa kula mataan waxqabadka dalka marka laga hadlayo ninkaasi waxay raacisay ninka raislaha ee timaha jaray kala title dhigtay taasina horta waa nasiib darro eeg waxa weeyaan waxa meesha taala hadaba Telesom waa qacyo hadaf oo aan bilaa garashaana way ku socotaa waxyaabo xadgudubna way sameynaysaa oo bulshadii shaqaalaha hoosaadka ahayd weliba ku sameynayso si degdegana faraha ugala baxdaan u leenahay si fiito power leh iyo si fiito gaaban leh oo shaqaala rayidnimada qusaysa labadaba waan u leenahay hadday shaqeyn weydo tais dhuldhiga aanu imika wax ku codsanaynaana waxa shaqeyn doona fiito power aanu leenahay shaqeyn doona dad muwaadiniin aanu nahay oo jiiskooda iyo wax diidkooda ka hadli karaa aanu nahay waxa weeyaan tallaabo aanu qaadi karnaa wax kasta oo aanu samayn karnaa marka aynu ku heshiin weyna hadafka masayrka guud ee nabadgelyada wixii lagu ilaalinayo ee kasta wixii xal la moodo ee kale marka ciid ka dhan noqoto waa loo tallaabayaa marka taa digniin baan u siinayaa Telesom waxa kale oo ay tusaale u tahay ciid walba Telesom halkii ay iyadu shaqo abuur ka samayn lahayd ina ay lidi tahay waxa tilmaamaya oo qudhaa siduu nin horeba soo sheegay ina maxamediid baa dee uu gudoomiyaa Telesom fooqiisan singa ka socda wax ka shaqeeya Bangladesh iyo Kenyati baa ka shaqeeya ay shimbiruhu ku xaroonayaan sankiisa marka ninka sidaasi macnaha inaan waxba qaban karin ciid waliba way dareemaysaa macnaha waxa weeye annaguna ma nihin dad lagu dayriyo shaqada aanu hayno dad looga dayrin kara ma nihin ragga quruxda Afrika ay kaga tokorantay Soomaaliland sameeyay baanu nahay ragga cashuur baa nalaga qaadaa oo waxa weeyaan maaliyaddu naga qaadaa nin guri kasta oo la jeexaya hal maqsin hadduu yahay ilaayo $200 cashuur oo macaash laga qaada shaqaalaha lama jeexo sida la daaligeed xuquuqda iyaduna dalka gebigiisaba oo ka dhex maqantay cid wax nooguma qabato cashuurtaana laga qaadayo waxaan xaq u leenahay in wax loogu qabto oo waxyaabo dana hayaga ah ay kala ahaan lagu soo jeediyo miisaaniyadaha sanadka la qaybiyo iyo bajetada dawladdu qaybsato meel laba kagama jiro jigwalka koobaad ee kaliya aanu haysanay wuxuu ahaa dhagtayada oo faragelin lagu soo samayn karin imikana si personal attack ay Telesom u samaysay ina aynu soo ataagto oo ay shaqsi si dul taagto shaqaalaha Soomaaliland mid walbana shaqadiisi ay duulaan iyo tirtir ku soo qaado istaqaalad degdeg ah waxaanu ka dhiibaynaa madaxweyne iyo xukuumadda iyo cidii kasta ay qusaysaaba waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban baa ugu sheegaynaa ina ay wax ka qabtaan arrinta noocaas ah tallaabo degdeg ah laga qaado jigwal go'aan laga soo saaro lagana hadlo oo laga aamusin waliba bismillaahir raxmaan raxiim aniga oo ah injineer Badal Cawaale Cabdullaahi ka soo jeeda degmada Axmed Dagax waxaan ku sida ragga hore hadlay ay sheegeen aan aniguna ku darayaa wax badan oo aan ilaama harin hadalkii waa la yiri nuxurkiisina uu dhamaaday waxaan ku cabanaynaa shirkadda Telesom la yiraa inay shaqadayadii soo faragelisay waxaanu Telesom leenahay warbuurihii Soomaaliland baa wax dhagaxiisii ka faa'iideystay leeyahay Itoobiyaana looga keenay rintiga guryaha la mariyo in warshadda shirkadda Telesom kastoomaradeedii baanu nahay biribeedkii ama mitkaarkeedii simkaarkeedii baan haystaa internetkeedii baan haystaa aqoon maal baan ka eega wax walba waan ka eega xayeysiis baan ka eega anagoo kastoomarkayga aniga iyo xaafadaydii iyo faamiligeygii iyo bulshada reer Soomaaliland oo dhan aanu ahay kastoomar in haddana maanta malgacad iyo dubihii igu soo doonato ay igu qabsato xaq maaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka codsanayaa
inuu arintaas degdeg ah wax uga qabto telesomna waxaan ugu boorinayaa waa shirkad reer Soomaaliland ah lacagna way haysaa lacagtayadii bay haysaa umada reer Soomaaliland bay haysaa lacagtayada inay wax kale ku qabtaan oo banaann oo ay buurahan dhagaxa ah noorid qaan oo jirin si nooga sameeyaan oo sibir noo sameeyaan oo ka iibsan oo marmarka dalka iyo marmarka dibadda dibadda la looga keenayo lacagtada adag ee dalka ka baxaysa ay qabsadaan oo ay keenaan warshado ayaan ku anigu ku boorin lahaa waxaan leenahay malgacad iyo dubbe iyo raisle inaad yar oo hayd ka baxsado shirkada telesom intaas aan ugu oranayaa intaas aan ku soo gabay telesom hana nabad geliso telesom hana nabad geliso telesom hana nabad geliso telesom hana nabad geliso telesom hana nabad geliso